kunanti waxaan dhegaystayaal daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirka batroolka ee soomaaliya wasiir cabdirasaaq ee dhowaan waxaa bilowdeen inaad sahan ku tagtaan deegaanada mudug oo kale dadka in laga wacigeliyo shidaalka iyo qodistiisa iyo wacyigelintaas hadda aad bilowdeen maxaad uga gol lahaydeen wasaaradda horta waxay mas-uul ka tahay maamulka iyo dejinta siyaasadda ee shidaalka waa runta dhowaan waxaa gobolka ama maamulka galmudug booqasho ku tegay hay-adda shaqaale ka socda hay-adda batroolka soomaaliyeed oo wacyigelinayay dad deegaanka dadka degan ujeedada ugu weynna waxay ahayd waxaa la sameynaya wax la yidhaahdo environmental impact assessment oo ah shuruud laga rabo kambaniyada shidaalka qodaya inay sameeyaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka marka waa in lala tashadaa communitygii ama bulshadii ama shacabkii deegaanka deganaa in lala tashado inay qiimeyn sameeyaan inay wacyigelin sii sameeyaan horudhac ah in loo sheego waxa ku xigo arrintaa kadibna dee waa wixii la dhihi jiray 3D seismic in la bilaabo marka environmental impact assessmentigan wuxuu ka horeeyaa sahmin ta la yidhaahda 3D-ga sahminada hadda marka la sameynayo waxaa la sameeya sida caadiga ah 2D seismic wax la yidhaahdo 2D seismic marka la sameeya marka qodaalka la bilaabaya ka hor baa 3D seismic la sameeyaa si daatadaas markii la turjumo kadib loo ogaado meesha ugu habboon qodaalka laga sameynayo marka inta aan la samayn ka horna waa inaad yacni deegaankii iyo badqabkiisii iyo wixii yacni report laga sameeyo marka wacyigelintooda waxay ku salaysnayd ama ku saabsanayd in yacni deegaanka loo sii sheego in assessmentigii oo deegaanka la sameynayo ama qiimeyntii deegaanka dadkii markii loo tegay ee loo sheegay in lagala hadlayo saameynta deegaanka ku yeelan karo qodista shidaalka iyo maxaa idinkaga soo laabtay dadka jawaabtooda maxay ahayd weligood inaysan arkin dhaa laga yaaba in la yidhahdo aaggan shidaal baa laga qodayaa iyo sheekadaas waa runtii markii ugu horreysa waxay sameeyeen waxay la xiriireen maamulka degmada hobyo waxay la xiriireen deegaanka dadkii odayaasha ka ahaa iyo dadkii shacabkii wax hadda ka soo laabtay yacni waxyaabaha la qiimeynta marka la sameynayo waxyaabaha ugu weyn oo kamida ugu muhiimsan waxaa waaye qodaalkaas la sameynayo ma keeni karaa inuu barakiciyo dadka deegaanka degan maadaama arrinta annaga meesha qodaalka laga sameynayo ay tahay offshore ama badda gudaheeda taa saameyn kuma yeelanayo waxaa kaleetoo la sameeyay waxa la yidhaahdo baseline data gathering oo yacni batroolka marka la qodo badanaa waxaa dhacday in carbon dioxide emissions uu sii daayo hadda sida ay tahay marka waxaa la rabnaa inaan ka hortagno inaan yacni uusan arrintaas aysan dhicin marka hadda sida uu yahayna in lasoo qiimeeyo deegaanka guud ahaan marka arrimahaas ayay meesha u tageen runtii environmental impact assessmentiga ama qiimeynta badqabka deegaanka lagu sameynayena deegaanka sida uu yahay waa soo gabagabowda hadda inkastoo ribootka uusan weli soo bixin saameyntaas deegaanka iyo ay ku yeelan karto iyo marka laga soo tago 3D assessmentigu muxuu yahay ka horeeya shidaalka qodistiisa 3D horta dee waxaa loo baahanya dadkii in yacni arrin aada u dheer waa runtii oo hadda haddaan galo waqti badan qaadanayso laakiin shidaalka sidiisaba wuxuu leeyahay faces buu leeyahay ama wejiyo kala gedisan wejiga ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa exploration face exploration facekii aa weli lagu jiraa oo dhammaanayo oo dhammaadkii la marayo wejiga ku xiga waxaa waaye exploration face marka laga baxana waxaa waaye waxaa la gelayaa production facekii oo wax soo saarkii waxaasaa la gelayaa exploration facekii meeshii ugu dambeysa hadda la taagan yahay 3D-ga badanaa shidaalka wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahda waxa celiyo oo cruudka ama shidaalka ceeriinka ah waxa celiyo waxaa la yidhaahda rock source marka 3D-gaas wuxuu tilmaamayaa meesha ugu habboon ee laga duleelin karo ilaan meeshii uu ku badnaa haddaadan ka duleelinin waa batroolka aad soo qaadayso oo shidaalka aad yacni soo process grainays ugu yaraana marka 3D-ga wax kale ma aha wuxuu ka horeeyaa
drilling inta aan la sameeyin soo saaridda inta aan la sameeyin todoba xirmaad bixiseen marka dad badan oo Soomaaliya shidaal baa ku jira shidaal baa ka buuxa waqti dheer bay soo martay qofka Soomaaliga goor mu arki kara shidaal cayriin ama la soo saaray oo la leeyahay shidaalkan Soomaaliya laga soo saaray wallahi hadda illa iyo wax walba waxa uu leeyahay schedule ama qorshe waqtiyeysan oo aan ugu talagalnay waqtiga uu bilaabanayo waqtiga ugu dambeeya production-ka oo la dhoofinayo annaga hadda waxaan maraynaa san ku sheegay 3D seismic in la bilaabo 3D seismic badanaa waxay qaadataa ilaa 3 bilood in daatadii laga soo qabtay marka baa sameeyay 3D seismic oo takhasus iyo waxaas u leh oo loogu talagalay inuu sameeyo marka ay sameeyaan daatadii la process gareeyo la turjumo waxay qaadanaysaa sidii waagii hore oo waqtiga badan ay qaadan jirteen hadda lama joogo teknolojiyada waa horumartay waxay qaadanaysaa ilaa 3 bilood kadib wixii markii la process gareeyo waxa ku xigi doona waxa waaye waxay yiraahdaan exploratory drilling in la sameeyo oo ceelkii meeshii ku habooneed laga qodo laga duleeliyo marka la duleeliyo kadibna dee waxa ku xigi waxa waaye wax soo saarkii todobada xirmo waa xeebaha dee annaga ilaa hadda inkastoo Puntland dhinacaas iyo Somaliland iyo aanan samaynin seismic inta kaleeto waxa waaye 250 xirmo ayaa Soomaaliya badda keliya ay leedahay marka aaday u badan yihiin blockska waddanka jira laakiin hadda inta aad qodaysaan inta hadda aan waxaynay waa 7 xirmo waaye aan bixinay contractiga la galnay maya hubiya keliya kuma aadana waxay ku aadan yihiin ilaa Jubaland waa 3 xirmo oo ah dhanka galmudug 2 xirmo oo ah dhanka maamulka south westi 2 xirmo oo ah Jubaland marka 7 waa inta la bixiyay 7 si isku miday u socdaan hadda qorshahooda qorshaha sida uu yahay waa saas waaye ha wasiir marka drillingka ama qodista ay 3 bilood qaadato meeshii laga dulolin lahaa ay muddo qaadato waqtiga saxda ah ee Soomaaliya shidaal ay leedahay ama cayriin la soo saaray waa kana wallahi sida aan hadda ay ku soconno iyo qorshaha degsan ee heshiiska aan kooda galnay kamaniga qodayo contract-ka aan galnay waxa waa drillingka inuu bilaawdo quarter-ka 3-aad ama quarter-ka ugu dambeeya 2024 3-da bilood ee ugu dambeysa ama 3-da bilood ka horreysa wax dib u dhac waa iman kara way weydiisan karaan extension la siiyo laakiin sida qorshaha uu yahay hadda oo work plan-ka wasaaradda iyo kamaniga ay ku heshiiyeen waxa waaye 3 bilood oo ugu dambeysa in la bilaabo wasiir badda ee waan aragnay berriga waxay raadaa shitaal badan baa ku jiro saamiin badan baa sanadihii sideetameeyadii iyo laga sameeyey iyaga maxaa idinkaga qorshaha berri waxaa nooga qorshaha hadda waa arkaysaa in yacni la dagaalankii shabaab oo si xuuli ah ku socdo oo aan filaynay in yacni insha allah laga guuleysto oo waddanka laga saaro waa arkaysaa in deyn cafiskii uu dhacay waa arkaysaa waxyaabo badan oo horumaray inay xukuumadda iyo dowladdaba ay sameeyaan marka waxaan isleeyahay dee amniga markii si buuxda oo gacanta dowladda iyo ummadda soomaalida usoo galo shabaab meesha laga saaro waxaan isleeyahay in markaas ay bilaabaysay aan bilaabi doono inaan bixinno aan ka fikirno qaabkii loo bixin lahaa xirmooyinka berriga ku yaallo waxaad itiri 7 xirmo ilaa galmudug laga soo bilaabo ilaa Jubaland lagu tago Puntland iyo Somaliland iyaga maxaa culays ku jira Puntland iyo Somaliland labadaba seismic lagama sameynin marka 2D seismic xitaa lagama sameynin marka maadaama aan laga sameynin de blockskaas lama bixin karo waa in yacni kamaniyada marka ku imaanayaan waa inay haystaan daatadii waa inay helaan marka daata meeshaas wali kama jirto inkastoo lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiisiyeen Soomaaliland wali way maqan tahay oo iyadu waa arrin gaara sidaas loo qaybsanayo wali heshiis ma ku yihiin Soomaalidu haa ilaa hadda waxaa jiro resource-ka waa inay wada wadaagaan dowladda dhexe maamul goboleedyada heshiis waxyaabaha qaarkood heshiis siyaasadeed baa loo baahan yahay resource sharing waa laga soo heshiiyey 2018 ayaa bay laba lagu soo heshiiyey waa wada saxiixan ilaa ay haddana lacagihii yimid soo galay si waafaqsan heshiiskaas lagu heshiiyey ayaa ilaa ay hadda loo qaybsadaa
Soomaalida ee markay arkaan khaliijka iyo wadamada shidaalka soo saara durbuuxa ku soo dhacaysa inay qaninimo iyo ay dareemaan marka lacagaha iyo Soomaaliya shidaalku xagee u geyn doonaa inkastoo hadda deyntii lacafii Soomaaliya madal barwaaqay noqon doonta wallaahi waxaan is leeyahay dee waddankan yacni resources badan ama khayraad badan ayaa ku jiro mana aanan ka faa'iidaysan Soomaaliya shacabkeedana loogama faa'iidaysan generationska mustaqbalkana waa wixii ay lahaayeen waayo oo hadda dadka jooga shacab dadka jooga annagoo kale ma lihin waaba ka sii soconaaba laakiin dee in ilmahayna ilmahooda inay ka faa'iidaystaan ayaan rabnaa waana wax laga faa'iidaysan karo haddii si fiican loo maareeyo loo maamulo khaliijka ma ahe yacni aniga sida daatada iyo xogta iyo waxa aan hayno dee wadamada khaliijka iyo soomaaliya markay noqoto waxa ku jiro wax isku mid xitaa inay yihiin la oran kara ma aha waa wax yacni aad iyo aad yacni ilaahay uu noogu manaystay laakiin waxaan u baahannahay caqligii iyo maskaxdii inaan isticmaalno in yacni waxyaabaha badan oo isku aya keenaya ayaa ka badan waxyaabaha na kala geyn aan ku kala aragti duwanahay marka waxaan is leeyahay middaan oo khayraadka dalka in laga faa'iidaysta ah mustaqbalka soomaaliyeed ee hadda soo socdana ay ka sii faa'iidaystaan waddankana lagu dhiso shacabkana lagu hormarsiiyo waa wax yacni la gaari karo la qaban karo una baahan yacni in yacni la is-aamino mar walba xukuumadda ama dowladda markay joogtana badanaa waxaa dadka ay ku dhaliilaan inay yacni wax ama ay qaldaysa ama wax la xadaya ama wax saan war ilaa hadda waxbaba sooma saarine waxa la xadaya maxay tahay oo la sheegayo marar badan baan waxaa arkaa yacni khayraadka saasa la sheegay dadka u badanoo waxyaabaha sheegana waxaa waaye dadka oo social mediaa ku jiro ama trollis aniga trollis aan u aqaanaa kolleyto kuwaas baa ugu badan oo yacni war heshiis hala galo aniga waxaan aaminsanahay waddanka si loo dhiso yacni horumarna u gaaro shuruucdii badanaa hadda waddanka waa la dhaqangeliyey ama waa la ansixiyey dhaqangelinteedii u baahan tahay in yacni laga faa'iidaysto waxa aan haysano in ummadda looga faa'iideeyo horumar lagu sameeyo infrastructureka lagu dhiso jidadka lagu dhiso isbitaalo lagu dhiso marka meelahaas ayaan is leeyahay yacni waa meelaha waddanka wax looga qaban karo marka meeshii ugu weyn oo hadda is leeyahay waddanka dhaqaalihiisa uu kabi karaana waxaa kow ka ah shidaalka iyo batroolka Soomaaliya ku jira kowka ah.